leeyahay idu Soomaali aan ahayn sareewaan meel odayaashas joogan Soomaali kale hadii gar ka gasho inaan ka guuleysan doonina iso ataatay Soomaalida kale ugu duceyna in reerahaas meel joogan ina qaab diini iyo qaab maadib aan gar ugu galin marka aad baan ku salaamay aadana dadaalkaad wadana Allah ku garab galo Soomaalida wanaagga jecelana waxaan leenahay qulubtooda Ilaahay isku soo dugo dowlad caadil ah oo dhamaanteena aan ku wada nasanana Allah na siiyo tii maasha farmaajo farmaajo haduu hamar imaadana shalay markuu baahay garoonkaas uu ka baxay asagoo nabadiisa aadna waxa uu geysanana baxay ilaa haddana waxa la raadinayaa adduun korta nin wuxuu ka arraa in magaciisa lagu dheero oo macnaha magaciisa lagu dheero ama qaab diiniyan ama qaab maadi ama qaab dhaqaalo uu saas u ka arraa nin magaciisa dambi kama lahaba oo wuxuu arkuu isku cunaya marka nin haduusan ogoleen in magaciisa lagu dheerana haddii dhaqaale kastuu ku bixinayo marka waxay raadinayaan waxa waaye magaca farmaajo oo ummada Soomaaliyeed ay ogoshahay in magaca loogu dheeri waa marka haddii Soomaaliduna lama qiyaani karo ninkii waxa uu taray ninkan waxa uu tarayna way kali yaqaan marka waxaan ka yaabayaa in ay banaanbaahay ay soo banaan ay soo bandhigaan ay ayaga dhaxdooda hadana ay isku noqdaan laga yaabo ayaga isbaabeeyaan marka taasna taasan leeyahay aad buu maasan yahay walaalkaas isaga Sheekh Maxamuud oo Briyaan aynana isarag ayaa nasoo wacay Sheekh Maxamuudna waxa uu weey fursad baan siin doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo Sheekh Maxamuud waa wacayna isagana si kooban wuxuu ka dhigi lahaa ayuu ka dhigi doonaa Sheekh Maxamuudow waa joogtaa ugu dambeyntii waxaan ka digay inta ku jirtay inta dhageysan doonta Soomaaliya oo dhana salaama assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh leeyahay teeda kale ilaa 12 qof oo kanaalkan ka hadashane aad ii aad ayaan yani u ayida anigu taaniyeeday inaan u jecelahay anuu sheega Sheekh Qasim Maxamuud erkiis Allah badiyo Muhsin Xabiib ka mid ah Yusuf Dandiya ka mid ah Allahumma salli ala Muhammad ka mid ah dugdug meeshaada jooga ka mid ah gaarkayga Cornelka waaba laanaa qir Allah si asagana inta runta kaad boqor buur madowgaan maqli jirnay Allahumma faaduma qaran nadiifa qaran inta cusub le yaani hooyooyinkii cajalada soo duubayay dhamaantooda waxaan leeyahay cimrigoodana Allah dheereeyo ibada sanne ilaahay oo garaale noqdo caafimaadna Allah ugu daro amaantoodas waxaan ku jeclaaday intaas in la midba waa jeclahay maxaan ku jeclaaday xaqan ku jeclaad wajidooda ma aqaano waligay ma arkin qulay qamilna kuma amaanayo kanaalkan ay ka hadlayaan xaqnimada ay ku hadlayaan jeclaystay anuu jeclahay kulliga dhamaantood ilaahay tartiisan ku jeclahay adigana aadan ilaahay tartiisan ku jeclahay wax badan la soo hadlay wax walba waa laga soo hadlay laba shay wax yaran ka hadla ilaahay wuxuu yiri qala allah ta'ala ilaahay wuxuu yiri ya ayyuhalladhina aamanu taqullaha wa kunu ma'as-saadiqin warunta aan sheegna soomaaliyeey ilaah kaytiisa aan raacno ay disaan raacno ilaahay wuxuu yiri ya ayyuhalladhina aamanu kuwa alla nabi rumeeyo ittaqullaha war ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada waa rag iyo dumar naadad waa rag iyo dumar oo kuwa ilaahay rumeeyayo dhagtaada fur waay markaad tahayda maqashid markii yaa ayyuhalladhina aamanu markii lagu yiraa war dhagtaada soo jeedi waa walaxa lagu sheegi rabaa wanaagsan wuxuuna waa laga reebi rabaa ittaqullah war ilaahay ka cabsada wa kunu ma'as-saadiqiin dadka runta sheegayana ma cod ahaada oo kamid noqda abubakar subxaanallah bicanti subxaanallah abubakar sidiq ha war dadkaas aad ma cooda naqanaysa subxaanallah nuu maxamed abubakar sidiq war dadka runta sheega ma cooda aan naqano dadka runta sheegay ma cooda aan noqono soomaaliye runta aan sheegno maxmuudo maali naqoseed u aragtaa odayaasha beesh xaj saleeman oo maanta yiri maarkaysay macnihi wiilkeena cadaalad buu rabaa dadka dhibka sheeganaaya anagu dhibanayaal baanahay camal oo macnihi goodinaya hadii lacal qisaas la sameeyo dowladda iyo maxkamadda u goodinaya seed u aragtaa aadanu horta goodi ninna u goodin karo maanta Soomaali waa isbaratay qabiilna qabiil ma u goodi karo magaalana magaalo ma toogin karo nin u goodi karo ma jirto taladani daday farahooda ku jirtaa dad loo goodin karo maaha goodi horta meeshaasaan ka leeyahay meesha inuu goodi jiro waxaan ka arkay maxkamaddii markaan dhageysanayay ilaa haddana la daba taagan yahay caruurtii maxaa loo keeday
arurti maxaa loo keenay markii la dhahay aan go'digan furu soo helanay oo la isku qabsaday arurtaas markii la keenay laftayna waa ka dhaga xarneen kisto waa laab kacnay hooyooyinka hadli waa laab kacnay aniga hadda maxmuud aan laab kacay laakiin marka adiga aadena ka warantay oo arurti aad fatirtay oo dhaawac dirtiisa loo keenay aad sheegtay oo wariinimadaadi qadradaadi wixii aad oga warantay waa naga daadagtay waa sax waa la keenay maxaa loo keenay waay looma keenay marka hadda dhibaatada gaartay ayaa loo keenay sax maasha allah tabaarak allah sababtii loo keenay taas waay waxaa kaloo meesha taallo intaasoo qof oo dhaaratay oo kala qabiil eh oo kala nooc eh oo nin yiri waxaan maqlaayay oo ilaahay hortiisaan la tagaa yiray gabadha war walaalo waay gubin war ilaahay ka cabso war muslim ma tihido war ilaahay ka cabso war ha igubin war ha igubin ninkaas ma ku dhaarayay ilaahay kitaabkiis ma ku dhaaray oo ma la dhaariyay maxkamaddu adduunka dhan ma laga dhageystay ma laga arkay nacam muxuu u dhaaranaa ninkaas muxuu u dhaartay muxuu akridiis u gada haddee wuxuu been yihiin oo been ku dhaaranay akridiis muxuu u gada ninkii kale akridiis muxuu u gada intaasoo qof oo isku markaati furta action le'e inuu la soo baxin lala galo usoo buuxo markuu yarkoodii yiri intoodaba waa been waa kadaabiin marka shahaadadiisa dhaartiis maan aqbalaynaa shan qof oo islaam ummata maxamedane dhaartooda ma beeninaynaa marka oo kala tiibe welib oo intaasoo qabiil kale oo nin walbabo uu shaqo usoo baxay uu leeyahay ani shaqalin usoo baxay oo reerkaas ka mid aheen marka xaqku waa cad yahay dowladdana dad ahaayo hadday xaqa beegi waayaan maalin qiyaamaa loo beega ayigane anigu saasaan leeyahay xaqu waa cad yahay waan u wada jeednaa nebigana wuxuu yiri sal alay slam dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk fayna sidqa dumaaniina wadkid riiba war wixii ku shaki geliya qadag aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekheena sheekh maxamuud boqolkii boqol waan u mahadnaqaynaa ma arkayse waqtigiisa qaaliga ah internetka ayaana soo kala dhexgalay problemkiisii sheekh maxamuud inuu dhammaystaan jecelahay sheekh maxamuud ugu dambeyntii dhammayso laba daqiiqo insha allah soo gebagabey ha waa gabagabayna macalin runtane yani dumaniina wa qalbigaaga ku xasilahay beentana shak iyo balaayo kugu abuureysaa marka beentaan iska dhaafno xaqa waa beegaya waan ujeednaa dadkan soo joogsanayene haddee maanta culuminima jirto ama diinka tagsan yahay qalbigooda raxmadi ku jirto ashahaadadii markii ashahaadanaysa ninkii qiray intaasintaasa ku qaboobaano intaas xaqaha ugu heliyaan oo ilaah uga cabsadaanaan leeyahay ha gabadhii ashahaadadeedii ninkii sheegay oo maalin qiyaama anaa la tagaa maqlaayii yiray see waaye intaas baate ku dhaqaaqi waayeen dhaqaaqale ma lahan leeyahay marka waxaan leeyahay soomaali waxaan leeyahay dembiga inii dembi waalidkeena laha dhaaf halo dembiga inii dembi waalidkeena laha dhaaf oo xaqa aan u gargaarno oo xaqa aan u gargaarno oo xaqa aan u gargaarno oo baatilka aan ka soo wada horjeesano war waa ujeedin kiisaskan iyo dilkan iyo balaayadan wax kale kuma joogsanayaane ilaa inaan xaq u hiilino oo ku joogsanaa war ilaahay aan ka cabsano war xaqaan u qiilino shacbaanaa lagu jiraa dembigayna allaha dhaaf iyo waalidkayna allaha dhaaf ramadaanka nabad allah nagu gaarsiiyo inta laga aqbalo allah nagu daro balaayada nagu soo duusha allah naga dhacsado muslimka meel kastoo joogo gacan wada jirta allah ka dhigo muslimka meel wada joogo gacan wada jirta allah ka dhigo soomaali allah israaciyo dhammaanteeda wixii soomaali wixii soomaali dhibkeeda ka talinaha allah ka dhacsado soomaaliba ha ahaado allah naga dhacsho wixii wanaageeda ka talinahay soomaalina allah isku soo qabto soomaali ha ahaado koo kale ha ahaado allah isku soo qabta allah u kaalmeeyaan leh allah u kaalmeeyo marka soomaaliyey aan ilaahay ka cabsano aan ilaahay ka cabsano adduunka maalintaan ka tegayno maal ilaahay raali naga yahay allah noogaga dhigo maalinta ilaahay raaligeenya allah nooga dhigo dafka inii geerida in ilaahay ma kulmiyo tawxiidka allah nagu dilo kuwii dani firdows ku wada kulmane allah naga dhigo maskiintan iyo masaakiintii kaloo dhan oo la wada dilayna xaqooda allaha soo saaro intii la dilay dulmi lagu dilay inta xiran xaqdara ku xiran xaqooda allaha soo bixiyaan leeyahay xaqooda allaha soo bixiyo daalimiintani daalimiintan allah naga qabto daalimiinta allah naga qabto daalimiintan allah naga qabto wabillaahi towfiiq wa sala allahu calaa sayidina maxamed
شيخنا مر البنو دعية دعانا وحوي لوح عبادة ويا أدي أدو مهسن يا شيخ محمود سيد ماركيس ونو دعية إلى يا بركة يا أدمنا وفر حسنا استوريا مركو يمادو دعاء يان كهلنا ولا ليال ماركيس كورنيل كأيان ربع إنا لبا دقيقة يوحلم إذا أنسيه هدو جوجو وحا أكدي له كيس كان ماركيس جبردان هدي له أكرر على نقطة لجوبي فرنجير كوجرة كورنيل كدان هلنو وصاق بنينا كورنيل قد كأيات كوجرتا ويل با جبر جوبي محكمة لصوص صاري هدنا بيشيسي وقدام بين وين هذا الشيء وعيد هنا عدالة أيان قربنا ويل كنا وادي بني ماركا أديك الرأي جاكم حوية سليمان إذا عدي صفر يستين أيدي دليلين وعيد هنا حق ماهن حكم كان عقوه جودنا ويكترن واللي أيدي دونا بيلين أديك محكا جا عدن وهذا يستاشن دقيق هاي والله أرتع فيري ماشان محكمة مركي قارتبة إسك إلى ما رأي ساب الله وطه ويل كان إنت اللي بتبادين كرسي إسكو داية إني بتباديان مركة أرن كان وحوية حسن شيخ إيو صالح نينك محكمة قدومية كاي حسن شيخ هدي ركاتو ينبضل لغي ليو أرن كان وحمقا خابن كريو لكن حسن شيخ واكاكو أنت إنو نينك خورت ودير يو سيو سمعته وسميسته لكن هديتنا عيادة صادق جون إيو صدق لي سيئو لمن كان فيلا صومالي وفده هديتنا عيادة كالان حسن أو ضعيفو لبتالي ليدا هاي ويل كان وحوا وركي سوا عديا هاي وميشان وحوا وحل للجي جيري إلى مارس إلى مارسة دايدة ويل كان مرحورة إن لورد مايو سيدي شو يقول لوتا تيجي سيدي شيخ اللودة تيجي يو يركي كلاب على عداها تليز وتليري محكمة حتى أبو كاتيا اللو جيري ما لنتني كان أبو كاتيا اللو خمسة ذي أبو كاتيا الكهيب عن اللو كلابي مرك أرن كان أم لين مايو إن واحد بدن سمين إيشو لكن كان أساس كل عدى إيه بدم بيجا ول وحن كبخيا وحن كبخيا بعدين يراهن رفعان القادن هنا أو شكون قاتل الصوصار مركوا شكا أو مسلسل إن لقيت يقلروا لا تجريه هدوذين حتى عدل يراه ولا حكمي ما لها تليش بلوكي وما لها وابحصل ليراه لأن أنت أنا تنسى حلم ما هاد إلا بيش عالم كلا ملك استعلق في رسمية أو تبغى قالوا لي حتى هو إنترسير هنا إنترس على قوي مرك سيري حالته وسعته حالت أنو أن جعل هذا معها لكن مش وحلو بعيا ملحوين كرتله إنه خلي كقطيو أني كان لورد مايو هاي واي وقدم بنتي هذا إني كان معني الخصاصة ما يقولت هاي بس ما أركي سين لسيدين هاي خصاصة الله يحكمنا لكن أم لا يماني جراك لكينا واي شيكاد اسكتوم واي مقولات هاي مركا هرتا مقولات هاي هذا مركا قصاص لقوا حكومة أو كلا قصاص مركا لقوا حكومة إن لبني دون رعفان قادنا هنا رعفان واتا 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 كل إياه يبو حتى والله حكمنا كتير رفعاني قادنا هين رفعانك وحي وقادن دونا حتى أنا قوسي شيكا وحي كله دونا ذات كمرخاتي هالكلوكيني ذات وذا مرخانسنا يا هايين نم مرخانسنا مرخاتي مكالي كارو دروغات يا هايين بلا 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 قف حتى نحجوغي أسي ناكيسنا بلا هذي شيكا إسكتا وريكي كاريسا كورنيلي عدكاقو ونقمقيا صوبتا ما قان شكله اسكتوا وليه يجاري سان كل هاي رفعان لي خاتان ملي مغلا هذا أقول لكم مغلا اسكتوا وليه يجاري سان رفعان إلى ما ريشة موسب بحوكله واش زوجين ليش شكله وحلح وحلق حب هذا لكن هاي زوجيتي مسكين تان تلاجيد كجيتو ورير كذا العقب قص عدان وقوم هاد نقينا كورنيلي وقت جاك وحير وحيران رواينا كترسا وحيران رواينا كترسا شركانو شركان حسن شركان حسن شيخ أو سعودة نيروبي أيه وحلاقة هذلا يا ريميز والله سعودة أنا ملينا وسعود أريما حلاقة هذلا وأنا بتجورك يوسخ السنت بدل وش شوي
يا سكرتير وهاي علي علي مهدي حسن شيخ حسن شيخ سكرتير وها حسن شيخ إن اللي راه تليانة هاي جان كارلو أورير مانا بوليه وقبر أبقى الخبي يا أرن كان علي مهدي هوز كليي وتليانة كيني سنتاس حسن شيخ أسقى كمسؤول سنت بطاس وقشبي دتك وهرية علي مهدي كوش كامي إن ماشى سلك هذا لعكتوري حسن هو اللي ماشى كهلي العكس فالسا وقرا جان كارلو وتليانة هاي وقبر أبقى الخيفاء على اللي راه يا حسن شيخ أيها كمسؤول مركب ماشى وحو وصعده وتنفيه وصعده قالي تستحاد ماشى وحا إيمان دونا من اللي راه أبي أحمد قولك أقوله حسن ماشي لو جينا هنا إن كان كين ما حوينا كان هو مجلس إيشي نكا إنه حسن شيخ يو أبي أحمد ماشي كوفة ديسيو أو أرنت بده ماشي لو جب جبهي أو أثيوبيا تركيا أي سيان أكسس لكن أي تركيا مسؤول كتاعي أو هتي أو شكله إنه أثيوبيا موضوع مربحي ميلا هنا هنا تركيا حقوق شيء كتير انت ساعدين خصوصا بين الشركة كينيا انت ساكسو عطا حسن نوانينك سنتاس علي مادلة شراك اهاي جان كارلو تلياني اهاي اي اسيقي احمد مضو نبتقور كو هيا جيدا كسما يودن واسلام انتين ادي وحكا لجيران اي شيء مريان شوما ساقور دا شارك شارك في فربا اد بدوما سنتا كورنيلي هيا walaalayaal ee markaysa korneelka aad iyo aad u mahsan yahay barnaamijkeena macnaheedu waqtiga badan socday halkaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waxa hubaal ah kiiskan hadii xukun qisaas lagu rido in hadana racfaan baan qaadana la yiraado fulintiisi la sii adkeeyo gabadhana duugta la yiraado iyadoo hadda la leeyahay sheeqaal jid xun bay fashay meed bay faranjeer gelisay khald bay gashay diintay dhaawacday la leeyahay oo la leeyahay markayse macni anaga dhibana ah gabadha faranjeer ku jirta dhibana maba ahanbay dadkeeda marka kulli halkaas aan ku soo gabagabeynayna reer Haaji Saleeban maantay odayaashoodu way iscebeeyeen wayna hanjabaadeen umaleen maayo marka hanjabaad cid in wax looga qaadi karaan in raayiga aan qabo waxa way qabiil qabiil macni u hanjabi karaan ma jiro qofki qof gubayna haduu qabiil noqdo waxa way kuwa la safan iyaga daalimiin noqonaaya ninkaana marka ugu dambeysa macnihi hadii hadda xataa uusan dhimanin mar uu dhiman doona waayo qof buu gubay adduunkana waa hal guri magar qabana dhulka u dhaqaaqa Saleebaanka marka waxa u sharaf badnayd inay ninkan iska soo dhiibaan ay dhahan dila anaga kan waxna tari maayo Soomaalina wax tari maayo ehelkana nagu diri maayo laakiin in ay gadaal marsadaan ay dhahan macnihi wiilkeena cadaalad darra lagu hayaa qofkii gubay faranjeer ugu jira nasiib darro weyn bay u tahay wax la qaadan karana ma antaas waxaan u maleynayaa shacabka Soomaaliyeedna way isku ceebeyeen Ilaahay xaqiisana ceeba u qoran dardaarankeena waxa weey amalkana Ilaahay dirtiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u amal falaysa daraadii ee buu arkaya saaydana badso safarka uu dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan Soomaalidu haday doonayso inay kala badbaado qofka dambiga geysta waa inuu shakhsi noqdo dambiile ah waa inuu san noqon qabiil qofka dambiga geystay qof dilay gardarro ku dilay waa in isaga ay ku koobnaata oo dhadhamiya hanuunka markaas kadib dilku uu yaraan doonaa qof qof ku dhiran kala mareej iblis korkiisa ka naxaa haduu qofka qof u dilo uu og yahay in isaga loo dilay tiirka la geynayo waxa weeye markayse kuma degdegayo qof inuu qof dilo laakiin haduu og yahay in garab la siinayo macnaheedu la fakinayo la badbaadinayo oo qabiil macnaheedu u kacaayo isagoo gardaran qof dilay qof gubay waxa weeye dilka uu soconaya marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa ninkan in la dilo waxay dan ugu jirtaa reerkiisi
isagay dan ugu jirtaa dadka laga dilay dan ugu jirtaa Soomaalida dan ugu jirtaa sinnaanta iyo cadaaladayna soo dadajin doonta muqaalkan muqaalka xiga kor hadiina la kala qaato balantanada waxa weey inaan ku kulanno xawdki Nabi Muhammad (NNKH) liibana adduunyada aqraba xaq ha guuleysto firdowsa.